maxaad ka taqaanaa mid ka mid a dardaaranadii ugu qaalisanaa ee abid qof la siiyo? waxaa dardaarankan bixiyey xakiimkii loo yaqaanay Luqmaan al-Xakiim, waxaana uu dardaarmayay wiilkiisa, waana dardaarankii ugu qaalisanaa ee bini'aadan bixiyo, kaasoo gaadhay heer qur-aanka lagu sheego. waxaana uu ku yidhi Luqmaan wiilkiisa, wiilkaygow, ilaahay cibaadadiisa cidna ha la wadaajin, shirkigu waa dulmi aad u weyne. wiilkaygow, waxaad ogaataa haddii ay jirto xabad firi ah oo samada jirta ama dhulka taalla, inuu ilaahay keeni doono maalinka qiyaame oo aanay waxba ka lumin ilaahay. wiilkaygow, salaada oog, dadkana xumaanta ka reeb, wanaaggana far, taasaa lagu liibaanaaye. wiilkaygow, marka ay dadku kula hadlayaan ha ka jeedin wejigaaga adiga oo yasaya, dhulkana ha dul socon adiga oo kibirsan oo isqaadqaadaya. ilaahay ma jecla mid kasta oo isla weyn oo kibir badan. wiilkaygow, si dhexdhexaad ah u soco markaad socotid, codkaagana gaabi oo hoos u hadal, waxaa codadka ugu xun codka dameerka.